iyotani muran baad dalka ka taagnaa ay sal u tahay ama ayadu abuurtay xukuumadda abuurtay een murankaasi markii hore xeerkii ay faygareen nimankii golaha wakiilada hore tagay ayuu ka bilaabmay xeerkan anagu ma aanan diidan inuu rolo furo iyo xaq dastuur iyo qof leeyahay la isur taago marnaba ma aanan diidan xisbi ahaan laakiin waxaanu diidanayn anagoo bini aadan buu nalahaa mulac noqon daana mulac noqon mayna oon lahayn intaas umaan isku haynay xeerkii waa tii maxkamaddu laashay hadda een saacadda wareegta marka qofka la weydiiyey leh waa imisadii iyadoo 12 wax ka dhameeyeen buu waa 12 buura hadda waa 12:3 daqiiqo xukuumadda wax kale ku murmi mayno waxaanu ku murmaynaa la isku hayaa saacadu waa 12 oo buura bay leeyihiin anana waxaan leenahay 3 daqiiqo ka dhiman ururada in la furaa waa meesheeda waa xaq dastuuriya cid xisbiga ka soo horjeeda ma jirto laakiinse waxaan leenahay salaad walba waqtigeeda la gaadhaaye haya calaa falaax iyo hadeed waxaa doorasho loo naanaabinaya waxaa loo meermeerinayaa waxaa loola wareegaalaysanayaa run baan idiin sheegaya maanta reer soomaalilana weye waxa weeyaan xin iyo xasarad xin iyo xasarad weeyaan waxa weeyaan xukuumaddu qolyaha askarta waxa loon jiray qaaxiyolojibay ayay isticmaalaan iminka qaaxiyolojiga arrintooda uu soo dhaafo hadda waa naxlioloji xirsi baa guddoomiye noqday kuwa dexdaa meelaha fadhiya qolada kulmiyo kuwa makhaayadaha hoganaya markaad la sheekaysatay waxa kuhan waanu idin ogolayne xirsi baa qaadateen xin weeyaan xirsi dee xisbigiisa ayaa doortay doorashada hebel baa xisbigii wadani qabtay ama guddoomiye ka noqday ayaa loo hortaagay horta reer soomaaliland ha ogaadaan qarankani xinde ku socon maayo aqbali mayna anagu in nalagu ximiyo qof baa qaadateen oo guddoomiye ka dhigateen in ummadda dhan ee qaranka ah doorashadii waqtigeedu taagnaa 3 November la qaban lahaa ay maanta madaxtooyadu ula wareegaalaysato xisbigii wadani waxa guddoomiye ka ah xirsi cali xaaji xasan iminkan ku celinayaa ummaduna way ogeyda waa guddoomiyihii xisbiga wadani waanu ahaan doonaa madaxweynadkiisa innagana doorasha inaga dhexaysa inaad qabataan baa laydinka rabaa waa arkaysan inay nimankaasi baqayeen oo ay banaanisa sii dhigeen oo ay lahaayeen nin baa islaantiisoon qur-aanka aadoo aqoon buu yidhahay dhagoodo salaadii maqrib waan ku baqlay oo alif maxmele baad ku tukanaysa iidda maxaad ku tukan waa kuwi lahaa golihii wasiirada iyo kuraastiiba ayay sii qorshaysteen qolada wadani waa run xaq baan u leenoo de waanu sii qorshaysanay inaanu guulaysano waan ku talagalnay laakiin idinku doorashadiiba maynaan gaadhini goortana ayse sii fasaqaysaana sii qaylinaysaana sii baqaysaan doorashadiiba maynaan gaadhin oo cidlaa kasii ordaysaane maxaa maalinta doorashada la gaadho ummadda loo hor iman doontaa waa su-aalada kedin taalla waxay ku hanjabayaan jeelkii madheeraa furan jeelka madheera maanta oo madaxweyne muuse joogana uu furan yahay berri marka cidra madaxweyne noqdana uu furaan doonaa ciddii dembi gashaana la geyn doonaa dad loogu hanjabo jeel baa laydin geynayaa iyo jeel baa ku hor ciyaaraysaan midna malihin anagu war haddii ummadda bini aadamka shacabkaas degan nabadgelyada ku degan qaranka ah dhisan calankiiyo ciidankiiyo cududdaba leh waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo degenaanshiyaha qalbigooda dhegahooda maskaxdooda maankooda maalkooda ma waxaa aragteen xukuumad iyadu ammaankii iyo dadkii ay maxaa ku dhahay xasiloonida ka mas-uulka xasiloonidooda iyadu khalkhal gelinaysa su-aasha shacabku ay isku weydiinayaan ay la wareegaalaysanayaan maanta suuqa ay ku weydiinayaan markasta ay ku leeyihiin maxaad noqon doontaa berri maxay noqon doontaa khalkhal bay ummaddii geliyeen iyagoo cid diidan iyagoo doorasho ka carara iyagoo muddo kordhin raadinaya ayay ummaddii khalkhal ku geliyeen nafsiyan ummaddii uma degana oo su-aal bay bulshadii geliyeen iminkaanu leenahay ninkii ba-naayo lagu fasaxayay ururadu waa haddeeda doorashaduna waa haddeeda 13 November baa inoo ballana waxaa ku gudbasaan idinku keena aan ahayn xirsi baa xisbiga wadani ka noqday guddoomiye waa xirsi annagaa doorano gacanta u taagnaydii idinkuna lamaydaan dooranin haddii wixiinu naxli orajiyo xin iyo xasaradihiinna halkay tagtaa baynu dee isla tegi doonaa haddii maxaan ku dhahdaa ee aada doonaysaan inaynu dee ummaddu ay sideedii usii jirtana waxa samaynaysaan waa inaad qabataan doorashadii ummadda reer soomaaliland waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ku celinaya ma caqli gal baa inaynu qaadanno in aanu dhegaysanaa hebel baa xisbiga guddoomiye xisbiga wadani guddoomiye ka noqdo doorasho qaban mayno wax suuragala maaha bal carwa taasaa la weydiiyey madaxweynaha maanta jamhuuriyadda shalay intaanu xisbi guddoomiyaha aanu imanin guddoomiyaha beesha caalamka wuxuu la galay wuxuu la taagnaa laba doorasha saddex doorashaa taagan mar kasta oo doorasho waxaan qabanaya anigu doorashada madaxnimada ee guurtidii ururada madaxweynaha yimaada ha qabto saasuu beesha caalamka ula hadlay shalay maantana afkanu ku hadlaya waxaan idin bayaaminayaa maanta mar kasta oo qodob dastuuriya wax jideeyo waxa reeban ama laalan ama rajadiisu fogaataa wax kastoo xiirqeexayo wax kastoo xiirqeexayo doorashada madaxtooyada
تقولها وكيلها تجورت ذا أنت بقى الدستورية قيحية فرست فرست ورضنا حير باقي حية قلب الدستورية كذينية قلب الدستورية كورية لما دحويني قبابان كلنا دور شذا قبابان كوج علينا قبابان كوج علينا شعب غير سومالا نحن وبشارينية أنا وطن حسبي وطننا هاي دور شان نوديارنا مشكلة بديارنهن بوق مديارنهن لبعض تمرربنا أنت سوما ندورينا عديا نكجر درنا موسو عركتان يوم دحويني يا حكومة دي سكرتها أدعوا خجر ترانا هنا ودورش حلقة طالع لنا هذه دورش حلقة تدم بالنقطه ودم بيدا شيرش على جوجل لكن ستورش قبل ما يقدر كان حاكي له رجوع وح ما قصية تاسه دم بيعد دم بيجشب على الحساب تبي دورا هذه أدم ما سنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ذهب شيء والله كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كنا فضودين يهمنا كار لعقو دركتو وحو حتى كوسو كردي إن مركات لعقو دريس أتكو بحين كرتو كار كايجا بانجيجا دمان حرمها ذهب شيء لقارة ديرو abka dahabshi waad kala soo dagi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshi ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshi ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshi ee dunida dhaladeeda dahabshi حول فضيديها جمالية ديت هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كو هذل بشي أوردن تدبا دولار أو كلية هذا با سياد غش بتو أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا تيو تيو واتلسوم